kalfadhigii afriya tobanaad ee golaha wasiirada Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah waxa u daadihinayay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku ehelinayo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seylici waxana kulankani si weyn loogu lafaguray xeerka qabiyo qoraalka xeerka doorashooyinka madaxtooyada baarlamaanka golaha guurtida dawladda hoose waxana xeerarkaasi si weyn uga la qayb qaatay urrada arimaha bulshada iyo waliba garyaqaanka guud ee Soomaaliland waxana uu madaxweynuhu sheegay beelaha laga tiri badan yahay ee gabooye iyo haweenkaba in kooti loo gelin doono qaar ka mid ah kuraasta isagoona madaxweynuhu faahfaahinaya waxa uu yiri kan oo aan qabiyo qoraalka xeerarkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta oo la mid la isu geeyay saaka hadduu ina soo gaaray laba qodob oo inagu xukuumad ahaan aynu ku darray wadoodooduna waxay waqti dheer naga qaatay waxay kala ahaayeen in haweenka loo qoondayo kuraasi baarlamaanka ka mid ah iyo beelaha gabooye in iyagana loo waxba qoondayo haweenku waxaan soo garanay yihiin boqolkiiba konton mujtamac ah Soomaaliland xaqna aw leeyihiin dastuuriga talada qaranka wax ka helaa marka aanu in badan isla rognay ee dhan walba ka eegnay oo aynu eegnay ballanqaadka xisbiga manifestada sida aynu ugu ballanqaadno in dumarka la siiyo koonto wuxuu go'aankii noqday in dumarka la siiyo baarlamaanka golaha wakiilada inay ku yeeshaan 18 xubnood iyadoo 6 gobol doorasho gobol waliba 3 haween ah u qoondeynayo oo xisbi waliba 3 haween ah u qoondeynayo tartanka doorashada si aanay habluhu ay hawsha u galaan iyagu waxay ku tartamayaan gudahood 3 xisbi waliba sharaxayo tira hablaha iyagu tartami doonta marka hablaha tartama gobol walba 3 ugu sarreeya ayaa soo galay baarlamaanka intii sidaa oo gool gacanta tagto ha gabooye oo iyagu doorasho ku soo bixi waayay saa darteed waxaynu qoondeynay oon soo jeedinay in lagu daro 3 xisbi qaran mid waliba uu soo saaro uu u qoondeeyo hal kursi beelaha gabooye oo mid dumar yahay markaa tirada baarlamaanka aynu qoondeynay waxay noqotay gabadha ka soo baxaysa xisbiyada 3 xisbi mid ka noqonaysa waxay ku tirsan tahay 18 haweenka ee hore u qoondeeyay raacsantay sidaa darteed waxaan isla qaadanay in beelaha gabooye 3 xisbi qaran mid waliba uu hal kursi u qoondeeyo xisbiyada kale inagu ma xukumo laakiin waa soo jeedin heer qaran soo jeedin kulmiya tiisa waa ka go'aano inaga go'aaminay laakiin xisbiyada kalena waa soo jeedin in baarlamaanka 3 xubnood looga qoondeeyay ayaynu usoo jeedin baarlamaankana go'aanta ayaa yeelan doona inuu 3 baarlamaanka looga qoondeeyo beesha gabooyana intii oo gargacanta taagto Cumar Shafi warladiska caalamiga badda cas 24 TV magaalada Hargeysa.